bulshada isku keenayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo wurida halkani waa degmada Haaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daad Madheedhe waxa degmadaasi gaadhay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Bandare dareenka shacabku ay ku duugnayd damac ay u qabaan xisbiga muhaafadka ee kulmiya ayaa si balaadhan wasiirka ugu soo dhaweeyay deegaankaasi waxana wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay bulshada kala qayb gashay maalintii saddexaad ee soo baxa ololaha xisbiga kulmiye dadweynaha ku dhaqan deegaanka Haaji Saalax ee gobolka Daad Madheedhe waxay go'aankooda ku cadeeyeen inay ugu codeynayaan xisbiga kulmiye wax qabadka ay hormuudka ka tahay wasiir Shukri ay hirgelisay xukuumadda ka dhalatay xisbiga kulmiye tanina waxay fariin u ahayd xisbiyada mucaaradka ee codka ka raadinaya degmadaasi waxaan leenahay hadaa tiin degmada Haaji Saalax waxa idinku horeeyay degmanimo Soomaaliland marka la qiyaaso waa degmada ugu quruxda badan leh yaa wixii qaban karaayo weeyaan markay soo eegno xisbigii kulmiye ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siley oo hoggaaminayay Sheer Haaji Saalax uu ka dhigay eeriya shacab buu sameeyay eeriya shacab waxaanu leenahay horumarka xisbiga horumarka xisbiga daryeelka xisbiga waxqabadka ayaan horta ku calaamadsanahay waxaan todobadii sanadood ee kulmiye hayay afartayno ugu jirta wasiirada Shukri Haaji Ismaaciil Bandare ee uu gudoomiyay inoo ahaa Khadir Cabdi Oday ayaan horumarka ay liba taagan madax Haaji Saalax u codee labada waan u codee iska rogada Shukri Haaji Ismaaciil Bandare ay ku soo yimisay u codee riiga u codee gaariga degmada maanta la isu sheegi maayo waxa muuqda la isu sheegi maayo yaan been la idiin sheegin fartaynu ku dagaalamaynaa waxaan leenahay degmada iyadu haddaanay Shukri Haaji Bandare iyo Khadir Cabdi Oday haddaanay noo kicin may intaa gaadheen ilaahay iyo waxaan kuli xusbigaa kulmiye ayna taageeray degmada aynu ku tiriraynaa xusbiga kulmiye ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay maanta inta xukunka hayeen aynu wax nuugu qabteen ii sheegaya qoladii xisbiga wadani ee aynu tartamaynay oo intaynu degmadii kaga adkaanay nooc jabhadeena bilaabay wasiir Shukri Haaji Bandare oo halkaasii ka hadashay ayaa sheegtay inay mar walba u taagan tahay horumarinta bulshada iyadoo degmada halkaasii kaga wareejisay gaari iska roga una dhagax dhigtay cusbitaal inaba ku fadhiyaa weyn ay ugu xisaabtantaan aad tiradaan intaad halka fadhida maxaa qabatay la iskama fadhiya maxaad qabatay waxaan qabtay maalintii laysu baahday maalintii laysu baahday maalintii dawladda Soomaaliland ay dhexda shiratay waxay ahayd maalintii abaaraha dawladda waxbaa lagu ogaadaa waxaan ku jiray guddida abaaraha taasaan ku jiray taa kulanta abaaraha ku jira waxaan idin idhi waxa laygu yidhi in xaajay kiishki meel marayaba ma Daad Madheedhe baa leh ma burcaale ay ka mid tahay waxa kursigaan idin ku fadhiyey ayay ka mid tahay taasay ka mid tahay maantana waxaan idin hayaa oon idin hayaa isbitaal inaan burcad dib dambe aan degdeg loo geyn gabadh madasku inaan loo geyn maanta inaan loo geyn waararkii baan labadii waad baa la idin dhigayaa waan soo googlayaa haddii aanu helana helay haddaanaanu helina maanu helin waa maxamed watan gabalaax iyo cabdiwaasac maxamed jaamac aerial tv degmada Haaji Saalax ee gobolka Daad Madheedhe